Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Inkastoo suuqa Yurub uu xirmay daawadayaasha qiimaha badan, haddana dabcan sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub way jiraan. Kooxaha qaarna qorshayaasha waxay rabeen inay fuliyaan xilli hore si xagaaga nagu soo foola ciyaartooy kala duwan u soo qaataan. Saaxiibada qiimaha badan, kaga marna barnaamijkeena qaybihiisa ugu dambeeya inaan soo qaadan doono qodobo xiisa badan ayaa dabcan noqon doona kuwa haatan taagan kubadda cagta, laakiin transferka aanan quseynin. Waxaa markuu daawadayaasha qiimaha badan ku bilaabaynaa kooxda Barcelona si rasmi u soo bandhigeen Pierre-Emerick Aubameyang, waxayna ka soo qaateen naadiga Arsenal. Gabonese-kana si bilaash ay ku imaaday kooxda Catalan Juventus-ka. Ciyaaryahankan wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay kubiritaanka Barcelona, sidoo kalena wuxuu sheegay waranimada uu leeyahay inuu ku caawin doono kooxda Barcelona. Kabtankii hore ee Gunnersku uu ka soo tagay Arsenal kadib markii qandaraaskiisii la kansalay. Sidoo kale tan Arsenal ninkan waxay siiyeen 7 million oo pound ama ilaa ku dhawaad 7 million oo yuro hore u siiyey maadaama qandaraaskiisa la kansalay. Uwaba haatan ma fiirin doona arrimaha dhaqaalaha, kaliya muhiimadiisa xitaa siduu ku caawin lahay kooxda Barcelona. Xilli ciyaareedkan inta ka dhiman, ciyaaryahankana toddobaad kasta kooxda Barcelona wuxuu ka qaadan doonaa 5,000 oo yuro, waa lacag iska yar. Maqaamkiisa uma qalanto, laakiin heshiisku saxiixa sidaas dhigaayo ilaa inta laga gaarayo June ama xilli ciyaareedkan kasoo ilaanaya kadib ayaa mushaaraadka loo kordhin doonaa. Halkaas markii ay sheekada maray saaxiibada qiimaha badan, waxaa la soo bandhigay warbixin kooban oo looga hadlayo sidee looga faa'iideysan karaa weeraryahanada kooxda Barcelona ku sugan. Barcelona oo adagtay dib inay u hesho MSN weeraryahanadii caanka ahay Messi, Suarez iyo Neymar, kuwaas oo guulo taariikhi gaarsiiyeen, laakiin hadda waxaa la rabaa oo kaliya Dick Georgian in la helo si kooxda aysan kaga harin top 4-ka ama xilli ciyaareedka dambe aan looga weyn koobka horyaalada yurub. Waxaan ognahay macalinkii hore ee Barcelona hogaamiyaha Ronald Koeman isku dayay system cusub inuu sameysto, asigoo haystay Ansu Fati oo dhaawac ahay, Ousmane Dembele saxii uu dhaawacay, Sergio Aguero laga faa'iideysan xanuun gaar awood wadnaha kadib ciyaar isaga fadhiistay, Martin Braithwaite oo dhaawac soo gaaray, Memphis Depay kaliya kooxda kusoo haray markii uu Shafi imaanayay. Shafi wuxuu dareemay kooxda inaysan ku socon karin, u baahan yahay inuu helo ciyaartoy dhanka weerarka caawin kara. Sidaa darteed marka suuqa markii dib loo furay Janaayo, Shafi wuxuu diirad saaray sidii weerarka Barcelona u dhisi lahaa, wuxuuna soo qaatay Ferran Torres, Adama Traore iyo Pierre-Emerick Aubameyang. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka weerarka Barcelona hadda wuu buuxaa. Sidoo kalena kooxda waxaa lagu soo kordhiyay daafaca waaye aragga Dani Alves. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, waxaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Shafi wuxuu haystaa qiyaar kala duwan oo uu ka faa'iideysan karo. Tusaale ahaan kale, wuxuu samayn karaa Farmison dabcan lagu magacdaray Farm oo noqon kara marka la fiiriyo Ferran Torres oo Aubameyang, iyo wuxuu ka faa'iideysan karaa ninka lagu magacaabo Memphis Depay inuu weerarka ciyaarsiiyo. Wuxuu heli karaa Ansu Fati haddii uu soo laabto. Wuxuu heli karaa ninka lagu magacaabo Ousmane Dembele haddii la xaliyo mustaqbalkiisa kooxda, ay ka faa'iideysan karta xilli ciyaareedka. Inta ka dhiman, Martin Braithwaite wuxuu diyaar inuu dagaalamo oo uu Janis qaata nambarka 9-aad ka ciyaar, inkastoo dabcan ciyaartoy badan ay ka horeyn doonaan. Isku soo wada duub, waxaa la leeyahay Shafi yoolka uu leeyahay xitaa tii kuumaana kale ku dhacday inaysan ku dhicin. Sidaasuu weerar ku soo basaday si xilli ciyaareedka inta ka dhiman Barcelona ugu dhameystaan top 4-ka, sidoo kalena weerarkii kooxda la soo celiyo. Marka aragtidiina ka dhiibta, Adama Traore uu joogaa ninkan xawaaraha badan oo garbaha ka duuli kara, kaasoo Barcelona caawin kara. Marka waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona macalinkeeda Shafi asigaa laga rabaa Farmison inuu la imaado, laakiin waxaa la hadda hod faafurid waxaa noqon doona Aubameyang way u badan tahay weerarka tooska inuu ka ciyaari karo. Inkastoo Memphis Depay uu joogo, Ferran Torres laga faa'iideysan karo, Adama Traore waxay noqon doontaa marka Barcelona inay haatan haystaan imkaaniyad dhammaystir dhanka weerar ku aadan. Waxaan la eegi doonaa kulanka ugu soo horeeyo Atletico Madrid ay wajahayaan macalin Shafi, shaxda uu kusoo geli doono. Bal markaana soo qaadana saaxiibada qiimaha badan, daafac Brazilianka lagu magacaabo Gelson Bremer contract cusub oo qalin ku dhigay, wuxuuna sii joogi doonaa kooxda Torino ilaa laga gaaraa June 2024. Tan jirkan culayska qaada kooxdiisa, sababta waxaan ognahay June 2023 qandaraaskiisa ku ekaay. Sidoo kale tan xagaaga nagu safal waxay istaagi kartaa Torino position aysan lacag badan ku dalban karin, laakiin haatan shabakada caanka Tutti Sportivo waxay leedahay Bremer wuxuu u hiiliyay kooxdiisa Torino oo haddii laga soo dalbado xagaaga nagu safal lacag adag ayay dalban doonaa. Ninkan waxaa isku haystaan kooxaha Inter Milan iyo Chelsea oo xagaaga nagu safal soo dalban doona, laakiin Torino markaas waxay istaagayaan boos ay ku dalban karaan lacag kasto. Si kastaba ha ahaato, xalli Brazilianka markay ugu badnaa Torino waxay ku heli karaan 10 milyan oo yuro, laakiin xalli haddii uusan qandaraas ku dhin laheyn xagaaga nagu soo foola markii la gaaro ugu badnaa waxay dalban kareen 30 milyan oo yuro. Marka Gelson Bremer contract cusub oo qalin ku duwo kama dhigno kooxda Torino si jooga, laakiin wuxuu kooxdiisa ugu heliyay daawadayaasha qiimaha badan inay lacaga fara badan ku heli karaan xagaaga nagu soo foole. Saaxiibada qiimaha badan, Chelsea football club fadhi uma yaalo, Janaayo way dhammaatay, xilli ciyaareedka wax yaro koobana ka haray, saasay tahay Rudiger iyo Christensen Spilicueta contract cusub qalin ma aysan ku duugin. Sidaa darteed shabakada caanka ee Corriere dello Sport waxay leedahay Chelsea waxay 100% juhdi gelin doontaa soo qaadashada ninka lagu magacaabo Matias De Ligt oo daafaca kaga ciyaara kooxda Juventus. Dhinaca kale, Juve ayagana bilcags Chelsea dabagal gaar ay ku hayaan, waxay rabaan Antoni Rudiger iyo Andres Christensen inay si bilaash kaga soo qaataan. Ninka lagu magacaabo De Ligt wuxuu haysan gaar u qabaa ka ciyaarista garoonka Stamford Bridge. Qandaraaska ku jira Juventus wuxuu ku egyahay June 2024. Juventus ninkan waxay dul dhigeen lacag gaarayso 125 milyan oo yura, laakiin waxay kalsooni ballaaran ku qabaan Chelsea lacagahaas ka hoos inay ku qaadan karaan De Ligt. Sidoo kale, Juventus way sii gaashaantay markii la fiiriyo xitaa Federico Gatti, daafaca lagu magacaabo Frosinone kasoo
soo qaateen saadirta waxay doonaan Rudiger iyo Christensen iyo Nicolas Sol iyo sidoo kale Alice Romagnoli afartaas daafacni laba kamid inay bilaash ku soo qaataan marka marwo duqdo isku tirsteen dalqtin waxay u badantay in laga iibin doono kooxda Chelsea oo lacag far badan laga siin doono saaxiibada qiimaha badan sheekooyinka suuqa aan soo qaadan karno waxa qaybkee Bafetima Gomez weeraryahankii hore Premier League uu cadaray ka dhigay Swansea City ku caanbaxay ninka loo yaqaan gargurte hadda wuxuu si toos ah ugu biiray kooxda Galatasaray oo marcid la ka soo qaateen kooxdi ugu dambeysa ka tirsanaa waa Al Hilal oo gudaha Saudi Arabia ka dhisan wuxuuna ka tirsanaa intii u dhaxaysay 2018 ilaa 2022 wuxuuna u ciyaaray in ka badan 106 kulan isagoo shabaq gaar 80 gool iyo ka badan hadda wuxuu ku soo biiray Bafetima Gomez kooxda kubadda cagta Galatasaray wuxuuna diyaar u yahay 6 jirkan xil ciyaareedka inta ka dhiman Galatasaray inuu caawiyo marka nasiib u aanayna Gomez oo dhankaas uu horyaalka Turkiga aaday waana markii labaad oo dabcan ku biiray kooxda Galatasaray hore wuxuu kaga tirsanaa xil ciyaareedka 2018-2018 haddana wuxuu doonaa season inta ka dhiman inuu kooxdan caawiyo saaxiibada qiimaha badan sheekooyin kale suuqa soo qaadan karno waxaa qayb ka ah Manchester City Borussia ku jira waxay tahay key players kooxda contract in laga saxo waxaan ognahay 48 saac ka hor Jadon Sancho contractigiisa gaarsi ilaa June 2027 haddana waxay bilaabeen shaqada ugu muhiimsan oo ku aadan sidii kooxda lagu celin lahay ninka lagu magacaabo Bernardo Silva oo waqti dahabi dhexda kaga jiro sida haatan shabakada Times ay daabaciso 27 jirkan qandaraaska ku jira kooxda City ayaa la doonayaa in la kordhiyo iyadoo la ogyahay haatan qandaraaska inuu ku egyahay June 2025 haddana City waxay doonayaan qandaraaska Bernardo Silva inay gaarsiyaan ilaa June 2027 kan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican xil ciyaareedka markii la filay 22 kulan oo Premier League ciyaaray 7 goolna shabaka ugu gaarsiiyay hal caawin uu sameeyay marka City tilaabada xigta qaadanaya haatan waxay tahay Bernardo Silva sidii contract cusub laga saxiin lahayd bal markaan aan soo qaadanay saaxiibada qiimaha badan waxa la leeyahay wax la filay ma aheyn suuqa Janaayo markii la joogay in Everton macallin ay ka dhiganeysa Lampard Donny van de Beek uu iman doono Dali Alli uu iman doono waxay ahayn 3 unlikely saddex aan la filayn inay ugu dambeyntii ku midoobi doonaan kooxda Everton laakiin hadda Everton way ku midoobeen saddexdan waxaa laga rabaa u taala shaqo ku aadane badbaadinta kooxda Tovius Everton uma qalantay inay ku laabato heerka labaad waxay ka mid tahay kooxaha soo taagan calankooda aan dhicin Premier League oo waligood baaqi EPL ku ah gaaso bilaa 92 ilaa iminka markii magaca Premier League loo bixiyay horyaalka kala kacay kooxaha sanad kasta ciyaaraan saa dirtay haata shabakada goal.com waxay leedahay Lampard waxa u taala shaqo adag oo ku aadan badbaadinta kooxda Everton wuxuuna kaashan doonaa Dali Alli well experienced ah laakiin Spurs waqtiga ka heli oo dabcan heshiiskiisa joogto ku soo qaateen kooxda Everton iyo Donny van de Beek ama kaga soo qaateen Manchester United holandeeskan wuxuu u baahan Janis oo dabcan ku soo bandhigo tayada ku jirto saa dirtay marka aragtidiina ka dhiibta saddex aan la filaynin ayaa dabcan dhacday Janaayo iyo waqtiga inuu isku keeno kooxda Everton suuqina uu xirmay haddana shaqada u taala waxay tahay Everton inay ka badbaadiyaan ku laabashada heerka labaad maadaama Tovius xaaladeeda ka warqabno xil ciyaareedka meesha ay joogan iyo xaalad adag ay ku jiraan fadlan daawada hadii aad tahay saaxiib nagu cusub dinaalkan subscribe ino saar waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkan Live Transfer Update oo aan ku soo koobayna sheekooyinka dabcan muhiimka ah ee suuqa jirubka jira inkastoo suuqu uu xiran yahay haddana sheekooyin badan ayaa jiraan kuwaas oo xiisa badan balankan aan soo qaadanay kooxda Lazio xarunteeda waxaa kasoo baxaysa macallin Murushi Sarri iska diida qandaraas kordhin waxaa loo bandhigay project ka socdaysta Olympic inuu sii hoggaamiyo oo qandaraaskiisa uu gaarsiiyo ilaa June 2025 laba sano uu ku daro laakiin Sarri wuu ka diiday maamulkaaba ugu horeeya madaxweyne Lotito iyo agaasimaha lagu magacaabo Iglatare labadan wuxuu ku heystaa inaysan ka taragelin suuqii Janaayo waxa la sameeyay kooxda kubadda cagta Lazio suuqii Janaayo asagoo u jeedo ayuu ka dhamaaday macallin Murushi Sarri waxa loo keenay ma jirto markii laga reebo ciyaarahanka lagu magacaabo wadaashka madax Jovan Cabral oo dhanka Sporting Lisbon laga keenay oo garbaha ka duul waa 33 jir xitaa Murushi Sarri wuxuu la yaabay laga ma taragelin kaliya agaasimaha kooxda Tara wuxuu dhahay aan ku keeno Jovan Cabral Murushi Sarri wuxuu dhahay bal aan fiirsada ninkan markuu xoogaa daawaday asagoo aan go'aan ka gaarin isla markiiba dabcan waxa la keenay kooxdi wuxuu arkay asagoo ciyaarayaan Lazio balyar wuxuu leeyahay marka Murushi Sarri meesha aniga wax laga taragelinayo male agaasima Tara shaqada iska wato saa dartay marka Sarri wuxuu ka diiday haatan kooxda Lazio qandaraas kordhin wuxuuna diyaar u yahay xil ciyaareedka markuu soo ilaado inuu kooxda isaga tago saaxiibada qiimaha badan kooxda Nero Azzurri waxaan ognahay tilaabooyin kala duwan ee suuqa ka sameeyeen sidoo kale tan waxaa jirta Inter Milan qasnadan isku dheeli tirtay mushaar fara badan ee haatan bixinayaan kooxda waxaa ku soo kordhay extra player sida Robin Gosens iyo Philippe Cassidy sidoo kale tan suuqa xagaaga nagu soo falo qorshayaal kala duwan ee ka leeyihiin ragga waaweyn ee kooxda joogan haba ugu horeeyaan Ivan Perisic iyo Samir Handanovic waxay guda galeen bilooyinka ugu dambeeyay qandaraaskooda Inter waxay doonaysaa labadan ciyaartoy kooxdi inay ka tagaan maadaama experience ay leeyihiin naadiga ay sii joogan laakiin waxaa loo sheegay inay mushaarad ka dhimaan Croatian ka tagay wanaagsan Perisic inkastoo dalabka kala duwan uu ka yeesh English Premier League koox kaleeto haddana Inter waxay doonaysaa inay ciyaarankan si celis la mid ah goolhayaha lagu magacaabo Samir Handanovic sanado badan kooxdan u qaadimeen una dagaalamay Steel macna Simone Inzaghi xushmad u haya ayada la ogyahay Inter inay soo qaateen Andre Onana oo si bilaash ku imaaday haddana waxay diyaar u yihiin Inter Milan Samir Handanovic
college contract cusub inay siiyaan laakiin waa inuu mushaarad ka dhimaa inta mana dhawaan waxay contract ka siiyeen ciyaartooda muhiimka ka mid yihiin Lautaro Martinez Alessandro Bastoni Nicola Barella iyo Federico Di Marco haddana waxaa lagu wadaa korwisheenka tayada wanaagsan Marcelo Brozovic inay contract cusub ka siiyeen qandaraaskiisa uu gaarsiiyo June 2026 si gaar marka ugu laaban labada ciyaartoo aan ka hadlaynay korwisheenka lagu magacaabo Barella hadda wuxuu qaataa 5.5 milyan oo euro hadii kooxda uu joogay waxaa laga rabaa ugu badnaa inuu qaato 3 milyan oo euro inaa kalatan marka la fiiriyo Samir Handanovic waa gool haye way arag inkastoo haatan ku dhawaad 4 milyan oo euro uu qaato waxaa laga rabaa inuu qaato 2 milyan oo euro hadii kooxda uu sii joogay marka aragtidiina ka dhiibta labada ciyaartoo way aragay Inter Milan mushaarad ka dhimaa la dhahay hadii aa kooxda sii joogaysiin bal marka aan soo qaadano waxa la haatan culays badan wuxuu heystaa macalinka lagu magacaabo Arteta agaasimo Edu sababtoo ah qamar adag ciyaareen waxay raacdeen kaptanka kooxda Pierre-Emerick Aubameyang sidoo kale tan markii raacdeen contractigiisa way cancelen sidoo kale waxay sii siiyeen 7 milyan oo pound magdhow ah kooxda ka tagay dhahan hadaba waxa la go'aanka ay qaateen riskiga ku dhahan ma noqon doona mid guuleystay mise wuxuu noqon doona mid fashilmay Aubameyang wuxuu ku biiray kooxda Barcelona wax kasta dhici kara waa nin quality player ah gool dhalintiisa aad u fiican tahay xawaare sare hadii uu Barcelona la qabsado waxa la dhahay Arsenal qasaari ku tahay kaptankoodii dhamaay todobaad kasta ka qaadanay 350,000 oo pound inay iska raacdeen qandaraaskiisa cancelen Barcelona gacanta u galiyeen season inta ka dhiman hadduu Barcelona caawiyo Arsenal waxay ku tahay waji gabaxay ku tahay inaa kale waxa la isna Arsenal xilli ciyaareedkan hadii ay ku dhameysan waa kaalinta afraad ayadana waxa la Arteta ee dhawaan ku soo laaban doonta mas'uuliyadda la weydiin doona raacdeenta ee raacdeen Aubameyang maxaa laga dhaxlay sidoo kale tan waxa la xitaa qorshaha suuqan Arsenal uu ka fashilan yahay maadaama Aubameyang ee raacdeen la ka seeta qandaraaska isku eegay dhamaadka xilli ciyaareedkan kooxdan uma diyaarsano wararyahan kale oo naadiga caawin karo waxa lagu guuldareystay in la keeno ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic kaas oo doortay kooxda kubadda cagta Juventus inaa kale waxa la Arsenal laab la kacay ka dhabka ma aheyn qaadashada Alexander Isak oo afka kaliya ka sheegta ma aysan dalban waxa la leeyahay marka Arteta Edu waxay ahayd Janaay inay keensadaan wararyahan awood badan si uu kooxdu u caawiyo si ay ugu dhameystaan kaalinta afraad hadaba aragtidiina ka dhiibta qamaarka adag ee galeen waxa la leeyahay saaxiibada qiimaha badan Arteta Edu ma ku soo laaban doontaa oo Gunnerska fashal ma ku noqon doontaa sababtu waxa la leeyahay raacdeentii la raacday ninka lagu magacaabo Aubameyang waxay ahayd badalkiisina u diyaarsanaato marka hadda Arsenal barashka badan heystaa laakiin Aubameyang barashka uu ka dagay sida muuqato saaxiibada qiimaha badan sheekooyinka wali suuqan gudaha jirna waxyaabaha haatan la daabacayo bal markaan aan soo qaadano kooxda Chelsea fadhi uma yaal waxay og yihiin daafacyada muhiimka naadiga contract uu dhamaaday waqti kastan ay ka tiri karaan xilli ciyaareedka markuu soo ilaa saadartay haatan Blues waxay baacsanayaan Eder Militao oo daafaca kaga ciyaara kooxda Real Madrid kani waa daafac xulac ah sidoo kale tan xilli ciyaareedkan si fiican kaga dhex muuqdo kooxda Real Madrid shabakada ee saxii daabacaysa Chelsea maadaama ay ka tagaan Rudiger iyo Christensen qandaraas ku dhindiidan waxay markaan xoog saareen soo qaadashada 40 jirka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Militao laakiin waxa la ogaada Real Madrid ninka qiimo jaban kaga matay karo wuxuu ka mid yahay ciyaartooda kooxda joogtada ugu ciyaarto ugu yaraan waxa la 6 milyan oo pound ayay ku soo qaadan karaan kooxda Blues marka uu xil ciyaareedkan soo idlaado sidoo kale warar kale suuqa jirub aan soo qaadan karno waxa qaybki madaxweyni hore ee kooxda Barcelona masuulka lagu magacaabo Joan Gaspar wuxuu warbaahinta u sheegay inuu hubo ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe inuu ku biiri doono kooxda Real Madrid xil ciyaareedkan markuu soo idlaado masuulkan lagu magacaabo Gaspar asigoo la hadlay shabakada marka wuxuu dhahay aniga waxaan hubaa hal mid oo kaliya midaasna waxa tahay in Kylian Mbappe Real Madrid heshiis uu la gaaray waan hubaa ayuu ka dhawaajiyay madaxweyne Florentino Perez inuu arrinkaas dhameeyay saadirta wuxuu leeyahay marka Mbappe yaa isku daalin waa ciyaarayaan ka tirsan Real Madrid daawadayaasha qiimaha badan kooxda Borussia Dortmund waxay sheegay markan wada xaajood inay kula jiraan daafaca Jarmalka lagu magacaabo Nicolas Sul oo si bilaash kaga soo qaadan karaan kooxda FC Bayern Munich kani waa 60 jir qandaraas kula jira kooxda Bavarian Jens wuxuu ku igana dhamaad xil ciyaareedkan Sebastian Kehl oo ka mid ah agaasimayaasha kooxda Borussia Dortmund oo la hadlay shabakada lagu magacaabo Sport Bild wuxuu sheegay inay bilaabeen wada xaajood ku aadan qaadashada Nicolas Sul balse wuxuu leeyahay ma sahlanaan doonta maadaama qaar ka mid ah kooxaha yar ugu caansan Jarmalkan baadi goob ugu jiraan waxaana ka mid ah marka la fiirsho Chelsea iyo Barcelona sidoo kale sheekooyin kale Bundesliga Jarmalka jira soo qaadan karno waxaa qaybkee Thomas Muller ayaa beeniyay gabi ahaanba inuu ka dalbado kooxda FC Bayern Munich qandaraas kordhin sida haatan Sport Bild ee daabacayso Jarmalkan way aragay qandaraas kulo jira FC Bayern Munich wuxuu ku egyahay dhamaadka dabcan xilli ciyaareedka dambe ama June 2023 darteed Thomas Muller la hadlay Sport Bild wuxuu yiraahday ma jirta mid ka mid ah mas'uuliyiinta FC Bayern Munich igala hadlay qandaraas kordhin wuxuu dhahay kooxdu waxaan kulo jira qandaraas kaasoo ku eg June 2023 laakiin wuxuu leeyahay ilaa iminka ma jirta wada xaajood ku aadan sidii aan qandaraas ku kordhin lahay FC Bayern Munich culayskaasta waxay tahay ugu cadaayasha kooxdu ugu muhiimsan sida Muller Lewandowski iyo sidoo kale goolhaye Manuel Neuer qandaraaskoodu wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedka kan waxayna haatan warbaahinta Jarmalka leen waxay u badantay saddexdan ciyaartoy in Bavarian Jens ka lumin doonta markii la gaaro June 2023 markaana soo qaadanay sheekooyin kubada cagta laakiin transferka aan qusayna qodobka ugu horeeyay waxaa qaadanaysa kooxda Barcelona saacada kadib markii la dooday ugu dambeyntii waxaa la qaatay go'aanka aadan
داني ألبس إن لقرب الليس كترتن كل يوم قانا يواب في رب الليج برشلونة وحي السمين سدح سيه بشان جناي جوده هذا بيرن تورس أدم متراري إيه صوك البيار أمر كابوما يأكل صبيرين إن عكلنا داني ألبس بشان جناي هدب عن لودي وانجلي كوحدة برشلونة لكن أرتيكل كأفرتني لحد يواب ويا الوحو نجايا حل عرات كستكل بركي سمركي ومراي كوح كستو حل لودي وانجلي كراتر تم يروب سدح عيارتي أو كلي مركي كعصبين سادر تم مركب برشلونة أفر عيارتي أو كعصب أفر عيارتي لما دي وانجلي كرو وقدم بنتين هاتم وحقاتم عن شاف الجوانكو أدني داني ألفس إنه كرب يواب يورب الليج سده هاتم وربهنتس بين الدابع عنجار أهان شبكة دموندو ديبورتيفو وهيك قد جنت مرك يواب يورب الليج غوريجي سلحي التمانات وأي نابولي بشان جودة كوح ذا برشلونة لعيارة هومي أوي دا ودياش قمة بدن جبي أهم بو حلقة ربي داني ألفس هلك مرك لفيري أدم تراري فيرن تورس إي بيار أمرك أبو ميانو كوح ذا برشلونة إدي وانجشتن إن عقل نكي ميزن غرين ولا حلوس ودا يدمانات سده بوليس كمانجستر إشاعك قادين كدي مرك سؤال عروس لويدي لكن كمان دين غرين ورهدي دمانات لوس ودا إنه حرية وقت كست على صحيري كرا سدوا كلا تن عيارين كان وحاقو سعود باريس كيسس كلا هستن وحاقيب كي جردل وقيس تجبر صاحب تيس اهد سدوا كلا كوبسين اسكود داي اي حتى انو دل وغهن جبا لكن ميزن غرين ونلوس وداي دمانا دور باهنت انجريس كسيابة كلا دوان اي كغفر علنين حل ما انتدن اي دعادنين كي بنجمن مندي اي ان مر كلا تمحكمة دمانجستر لكياني او لوه هست كيسس كلا دوان مندن ولي حبسي وكجرا كيسس كلا لوه هست او غارا الا اي دب عن شن كيس اما لح كيس او كفسي كلا دوان مندي لغو ما عدينين لكن نين كان وحال لي دب عن هل حل عالد كلا بركيس ايو كجرا حبسي halka Mason Greenwood oo asigana kiiskiisa kufsi uu ku jiray isku day dilna waxa la sheegay saddex ciise kaliya uu xabsi ku jiray waan la soo daayay prosesska kiiskiisa intuu socdaa wadaash qaban dacwada uu sugaayna xilliga maxkamada la keenay doonana ninkan damaanad iyo banaan ku jooga laakiin bilcaks Mendy waxay ka dhigantay asigoo aan wali xukun lagu ridin wuxuu haatan si mara in ka badan 4 bilood oo uu xabsi ku jiro saaxiibada qiimaha badan guud ahaan barnaamijkeena live transfer update waan ku soo qaadanay sheekooyinka arimaha xanta suuqa yurub ka jiraan iyo sidoo kale qodobada sports kugu muhiimsan hal ilaba intaas aan ku soo eleenana waa ku maasantay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.